kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka Hanaqaad oo ah barnaamij aan ku soo qaadan doono arrimaha dhalinyarada inagoo ku eegi doona nacyada kala duwan ee nolosha sida caqabadaha iyo waliba guulaha toddobaadkan barnaamijkana waxaynu ku soo qaadan doonaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo naafa kaasi oo waxbarashada ka gaaray heer jaamacadeed isagoo qaatay 3 shahaado oo degree ah waa Saleeban Maxamed Xasan oo ku nool magaalada Hargeysa amarow magacaygu waa Saleeban Maxamed Xasan taariikh nololeedkaygu waa tan soo koobo waxaan ku dhashay magaalo kamid magaalooyinka Soomaaliland ama gobol kamid gobolada Soomaaliland gaar ahaan magaalada Buray xarunta gobolka Togdheer halkaasan ku dhashay ku barbaaray ku bartay waxbarashadaydii aan ka bilaabay madrasada Qur'aanka Kariimka dugsiga hoose dhexe sare nacadka kulliyadda shariicada Islaamiga maturity waxa loo oran karaa noloshayda ma halkaasan joog jiray dhowr iyo labaatankii sano laga soo wariyay u dambeeyay noloshayda inta ugu faraha badan leh halkaasan ku qaatay qaybo kale ka mid ah noloshaydana waxaan ku qaatay isla magaalada imikaan joogo magaalada Hargeysa xarunta gobolka Marwada Saax iyo magaalooyin kale sida Berbero oo kale iyo sidoo kale deegaamo hoostaga magaalada Buray xarunta gobolka Togdheer halkan waxbarashada qaybaha labaad ee muhiimka ah ayadana waxaan ku qaatay Hargeysa ku qaatay sida jaamacadaha college-yada iyo kuwa lamidka alxamdulillaah rabbil caalamiin halkan marka dambe ka hawlgalay hawl nololeedkayga ka qaad ka bilaabay inaan hadafkaygii adduunyada aakhiraba suubana sii wado jaamacadii baan halka kasii bilaabay shaqooyinkii baan halka kasii bilaabay marka taariikh nololeedkaygu dhowaan hadan saa ka wada waran oo dheer yihiin waxaan maanta intaas ay iga filan bulmin Cumar alxamdulillaah rabbil caalamiin hadaan soo koobo waxaan bartay anigu kulliyadda managementiga iyo kulliyadda shariicada islaamiga iyo kulliyadda IT-ga waa run 3 degree baan ka baxay ama 3 jaamacadood sanadadii 2015-kii ilaa imika waqti aan qaar ka ugu dambeeyay aan sii taaganahay gobolada ugu dambeysay oo sii xulay alxamdulillaah wallahi waa jaamacadu waxbarashadu kulliyadu way iska yara marka ay tahay aad qofku ku bilowayay adduunku markii horeba waxa la yiraahdo ma isku dhameystirno adduunka Soomaalida kuma wada adduunku waa sagaal ta kulli waxbarashaduna waa hawl hawlaha kalena waa hawl waxbarashada de muhiimad badan bay leedahay anigu waan jecelahay waxbarashada weynaan wax akhriyo waxna qoro ayaan jecelahay ninka intan joogo masaajidka kale masaajidka intan joogo intan xafiiskaga fadhiyo hadii jeer waxaan jecelahay inaan wax ama akhriyo ama wax taalacdo ama wax iska akhriyo haddii ana maalinta ama aan waxba aan akhriyin ba xun bay iga sii noqdaa quraanka inaan wax ka akhriyo buugaagta taariikhda wax ka akhriyo buugaagta diiniga wax ka akhriyo juqraafiga wax ka akhriyo sayniska wax ka akhriyo ayaan had iyo jeer isku dayaa oo aan jecelahay waayo waxaan xasuustaa ninka la yiraahdo Jamaal Cali Xuseen wuxuu yiri hadduu qofku in yar wax akhriyo wuxuu sidii waa nin qaatay kale 2 sano oo jaamacad oo waayay aragnimada marka markaas maskaxda ii digtaa oo aan jecelahay aad iyo aad baan u jecelahay in hadii jeer wax akhriyo oo waxyaabaan riwaayadeeda ama interestingkayga waxyaabaan xiiseeyo ay ka mid tahay ardaydan waxa uu baran jiray ilaa dugsiga hoose dugsiga hoose waxba ka garmaayo dhexe ilaa dugsigii sare iyo kulliyadda shariicada islaamiga jaamacada waxa jirta arday fara badan oo aanu si wanaagsan isugu xidhnayn waxa jirta arday kombiyuutarka qaadi jirtay waxa jirta arday buugaagtii qaadi jirtay waxa jirta arday kursiga ay soo qaadi jirtay aan ku fariisto ee boorkayga qabayn jirtay waxa hablayna baba ilaa khayr badan hasiyo qaar min kale aan isku xidhnay qaar aan wada shaqeynay jiray qaar aan hawlo kale aanu wada wadno ayaa jira wallahi xiriirka sad dadku waa resource bilaadankahay dad nooc walba uu leeyahay laakiin si dad inaad ka dhaqato oo aad iskaga xidhantaa waa mid muhiim weeye nolosha adduunyadaana sabab gabeed waa ku tirsan oo ku amaamudanba oo ilaahay baa ugu talagalay alxamdulillaah rabbil caalamiin waa su'aal wanaagsan Cumar walaal imiga waxaan u shaqeeyaa dawladdiina wareegaysan xarunta guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ma ka shaqeeyaa waaxda xog isgaarsiinta ama communication-ka ka shaqeeyaa halkaasan soo xikaa hawlgalaa
ما شاء الله تدك تجوعنا وتد أدب فيهم أيه ده سنة هروش شيء تدك دينه عقب لين لكن ده كان أدب سوء عمل سوء لنا هاي شق على هيك ويبنكسين هروش شيء ده ما لنا من سوء عمله كده توان صا إمادة وان صا شرمادة وان إمادة وقت يقولوا كده قريبا كبحة وأتند سيكش أتند سيسيت كام حاضرسك ما تقول شو كبو كلو كده قري أن سيقرا سي حاضريو أيام هذا كسي بحا كا هول نرد كيغو ساسو يواجه كيغا شق شقو إمال نمنا ساسو نقطع الحمد لله ولا والله بروسس بدل ما يسكتي مركا يعني قار مران وربعين تقاري يو حيير توبين إنما غير توبين مران وحيا بحريستي مران أدوت بدل نسكو حرنين أنا وحدة براني أنا سكو ترسنين يعني أدو بروسس بدل ما كويلات بدل با الحمد لله إلهي بيفوزي مركا وريسي وما هتا بدل dad badan ba iyaguna ka hawlgalay hawsheeda oo aad iyo aad ii soo dhaweeyay markaan arkay inaan tahay qof wax soo bartay walaal higsiga inaan si wataayo jir aniga ilaahayna subxaanahu taala tala saaranaya aakhiradeedana u amal falanaya de nolosheeda adduunada dibiraya waxaan jecelahay insha Allah taala inta aanu deedeen adduunka joogno inaan ka shaqeeyo san marar badan sheegay oo farxayaan la day xiriir walaashaan uga warmay inaan dadka aniga ila midka iyo dadka agoomaha iyo dadka rajada iyo dadka darbijiifta inaan dhiiri geliyo oo hadda idinkuna ilaahaydan caawiyo dad wanaagsan baa tihiin dadka ula hadlo waxa loo qabto waxbarasho la siiyo shaqo la siiyo caafimaad ha helaan inaan dadkaaga jeer kaag dhawaado ayaan ugu naan jeclahay maadaama de aniguba waxyaab badan oo waayo badan soo maray oo nolosha wax badan soo dirsay oo waayaragnimo badan aan soo maray waatsaha daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Saleeban Maxamed Xasan oo ah wiilal yar oo Soomaali ah oo ku nool magaalada Hargeysa kaasi oo waxbarashada heerka jaamacadda ka gaaray inuu qaatay 3 digrii shahaado oo jaamacadeed barnaamijka hana qaaday toddobaadkan ayaynu mowduucaasi ku soo qaadanay waxa dhanka muqaal duubista ku sugnaa ayala Ismaaciil intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono waaniga Cumar Saadiq oo idin ku dhaafaya sidaas iyo isma dhaafno